gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Holland, ahna wakiilka Soomaaliland ee isla dalka Holland, Maxamuud Cabdalla Digaale, oo maanta telefishinka Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay qaabka uu ka safiir ahaan uga hawlan yahay, sida uu qadiyadda madax bannaanida ah jiritaanka Soomaaliland uu u geyn lahaa ama uu ugu soo bandhigi lahaa fagaarayaasha caalamka. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay qaabka ay jaaliyad ahaan uga hawlgalaan ictiraafka Soomaaliland. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Holland, ahna wakiilka Soomaaliland ee isla dalkaasi, Maxamuud Cabdalla Digaale, waxa uu sidoo kale ka hadlay wafdi uu keenay dalka Soomaaliland oo uu ka keenay isla dalka Holland oo ku takhasusay arrimaha beeraha. Safiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale Bulsha TV saaka uga warramay ayaa waxa uu yidhi: waxyaabaha qabto jaaliyadda Soomaaliland, marka hore jaaliyaddu waxay u taagan tahay wadajirka ummadda reer Soomaaliland ee Holland. Sida awgeed, reer Soomaaliland ee Holland waxay doonayaan insha allah tacaala inay wada shaqeeyaan jaaliyadda guud ee Soomaaliland ee Holland. Waxa weeyaan jaaliyad la aasaasay 2013-kii, kaasoo anigu aas gudoomiye saddexaad. Waxa iga horreeyay laba gudoomiye hore. Marka inaanan yani naga lumin jaaliyaddu informationkii hore, waxa sameynay mustanbeedkaasu ka mid yahay labadii gudoomiye hore ee jaaliyadda, ka mid ah asaasihii jaaliyadda Soomaaliland ee Holland, mudane Xasan Cabdilaahi, kaasoo ah xirosaadkii iyo jaaliyaddu ugu leedahay iyo guddida fulinta iyo guddida mustanbeedka iyo ururo kale sida urka Nomad laga yaqaan caalamka oo dhan iyo hooyo laba horaan. Gudoomiye, waxaa jirta dalkeena Soomaaliland uu noognahay ictiraaf ma haysano jaaliyadaha iyo xafiisadeenu ku leenahay dalalka shisheeyana inta badan waxay ka shaqeeyaan sidii ictiraaf dalkeenu heli lahay. Idinku xafiiska Holland ahaan kalinteed ka qaatan? Anuu xataa nahay jaaliyad ahaan Soomaaliland, ilaa iyo jaaliyadda Soomaaliland waxay ku caan tahay in iyada la aasaasaday ATMI caalamka waa jaaliyadda Soomaaliland ee Holland iyo ururka Nomad. Jaaliyadda hadda waxa jira guddi ictiraaf raadinta, guddigaasoo jaaliyadda la shaqeeya. Weelkaska jaaliyaddu way la xiriirtaa ama hadday tahay dowladda ee Holland ama hadday tahay dowladda Soomaaliland. Marka jaaliyaddu waxaan xiriirka ama bridge-ka u dhexeeya labada dal. Ictiraafka ma anugu de priority-ga ugu horeysa waxa weyn ictiraafka, ka labaadna waa ictiraafka iyo ictiraafka maadaama dalkeenu nabad yahay, maadaama dalkeenu dee ku noolnahay bashbashi barwaaqo, Ilaahay hanoo siyaadiyo insha allah. Gudoomiye, waxaa jirta inta badan gudoomiyaasha jaaliyadda dalkeenu inta badan waxay keenaan wufuud ka socota dalalka ay ku nool yihiin oo dalxiis ahaan ay u keenaan, islamarkaana indhandheeya nabadda iyo amniga dalkeena. Waxaan ugu maqalaa dhowaan wafdi baad keentay dalka, wafdigaasi maxay ahaayeen? Wafdigaasu waxa weeyaan laba hay-adood aad u waaweyn ee dalka Holland: hay-adda la odo African Emotion iyo hay-adda la odo Spirit, taasoo ay ka shaqeeyaan dalka Holland. Waa markii ugu horreysay inay soo booqdaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka waa weeyaan waxay ka qaateen yacni wax lama filaan ay ku ahayd markii ugu horreysay. Waxaa ka horna waxaa tagnaa dalka Soomaaliland. Marka waxay ku qaadatay la week in eegaan faraqa u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Laakiin markii imadeen way ila joogaan dalka. Marka way ku farxeen ammaanka iyo meel kaskale tagayo, iyaga keligood tagay suuqa dhexe ee Hargeysa ee caasimada. Marka iyaga soo noqday, marka waxa weeyaan waa horumarka lagu faano Soomaaliland in nabad tahay. Maasha allah, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Labada hay-adood waxaa lagu soo casumay wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland mudane Maxamed Xaaji Cismaan, kaasoo ah noo soo diray invitation dacwad. Labada kormeer ku tageen dhowr
بيرود يو حق جبل كحاجة جبل كا قبيلة يو جبل كهود لبلا جبل يا كرمال كوت كتغني حق بيرها يعني ما شاء الله. إن أنت بدن بدك أنت من يا جودهان أفريقيا بوحي مسلم قلالة سيدي الرومي. والله سيدا أنو وقنا هاي ما شاء الله يعني ما نكسر أنو واسكو كنصونا حتى نهر الصومالي لأن إن نبدينا ذلك نبدي هاي لكن مركها أركان إن يعني مجا الصومالي لأن يو الصومالي واسكو دويهين سيدا أو جيد مركه هري مركه الله ويجو جور هري سو ما رنتو جو هري سو ويا بسنين مش ما يا مركه الحمد لله تعالى درين كوغ ودرين إمجا واحد شوغان إمجا إلا يويق بر ما شاء الله إلا طبعا عشو ميلاها ما شاء الله إلا يوحكو ما نغنا وكشكرنا إنو إلاهي نبدا نوسي أديو درين كوغ وحويا درين يعني لما سوكو بكرو إن قدو من واحد تكتا دالك الصومالي يعني كاقوني إنت بدن مرك اللي بشوغو ودامداش الشيء وحي نقوهر يستاقان إنو نعتراف رادين سمونا إذن كمركة تكتان دالك هولن سفارة الصومالية كل هذا عيدل كولن واحد بيتونه تكلم كولن تاني من كذا سفارة بقطع على دلك هولن واحد قطع على سفارة الصومالية واحد قطع على دلك بلجيم واحد قبل راح بيعرض سبتوا إنه واحد عم يسنى هاي إننا هاي دل اعتراف له أنه سومالي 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 لاند كسكا ولازم إنه آمنوا إنه دول كيسو إنه أمانة هاي إنه اعتراف هاي واحد نقدر مكان كلية اعتراف كان عالمي جاه لكن دل كهين واحد ويان ببرية جوية بحري واحد أنها كانت كوها هنا واحد إلى كرتشين إنه إلى هاي نوسيا ديو. دوه واحد وسير كريم هاد بده الله ما جابه دكتور إيسك هيد وسير كريم هاد بده نقدر كتشال يدهان ديك سؤال وعارك ترى وسير كاسو عصب الله ما جابه وسير كريم هاد بده سمالي لي واحد وزيري هرنا ولا شقيني وزير كنا ولا شقين دورنا إن شاء الله تعالى جالد الصومالي لاند هولند وحلا شقي سام وزير كريم هاد بده يو وزيرها دولة حكومة دا يو دمانتود مركا حري وحلينا هاي أن حد مدام إن هاي شاليدي سومالي إن حري وحلينا إن هاي توس وزارة دارما دبدا يقر يحفز قرب تشوغا مركا حري الكاسو حوالين إلا مركي سيرة كوفيد 19 وشاليدي أقوه الرئيس هاي أما كل يصدر هاي دقارة ودنا يحفز قرب تشوغا تاسوا شاليها هاد كوك وكوف على إن هنا دقارها قصة أو إنه ذلك هنا. قدومي وقدام بين تاليد رئيس مالنا كنا ذلك فلان ما حفرنا ذو درجة. مرقو جو رئيس تاليد سومالي لاند ذلك فلان واحد من حجر ما حضناق إنه ودرو تاليد جودهان تاليد دودن جود مستنبت كا جود فلينتا أروه دم كتيرة ما هن هنقدم حافظ أما معارض. أولوكا سامفالكا نوماد هوي لما هوران دماندود دماندود مدوني ودا إلابو دماندود وحالينا هاي قابو ودا تشير ايا وحكوكو يان مركا وحاويان مانتران يو إلا يو يا مستقبلك ودا شقين يو هرمان يو إن دالكين كشقينو إن شاء الله تعالى دماندودنا حقنا وحكا صدريا سران سران جمهورية سومانيان إلا شاليد سوماليلاند هولن محمد آدن إسماعيل محمد شقلن ورر كبلشو حرقيسة أبكى دهب بلاس يا عصريين تأديقين شركة دهب شيل دهب بلاس أو كوف ليدين يا إسلامر كاشينا كو كوبية دمان بباهيها أديك إي دهب دهب بي إلى دهب شركة ده سمتل مركز تأيي مركز تبا كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom